kulanti wacana wanaagsan jimcaha waxaan daawaday meel walba aad joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalka tismada filimada meel walba aad joogto hawada waxaad idin kaleynaa subax wanaagsan ku soo dhowaada akhbaaraadkeena kuwa ugu dambeeya laga qoraarmaha koonfurta ee bollywoodka kuwaas oo asnaan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashina ku taxanbarta tismada filimada ee la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxay qorshooyinka filimada filimada tiyaatara saaran kuwa goosgoosaday heesa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha asnaan allah baxiisa way lahaa karaan waa la wadaagi karteen daawadayaashina ku taxan barta tismada filmada meel walba joogta hawada waxaad idin kaleynaa jimco wanaagsan akhbaaraadkan waxaan ku bilaabi doonaa maxaa ka jira in filimka ay ku midoobeen akshay kumar ee sunil shetty ee dadkan in qeyb labaad laga sameyn doono dadkan waxaa la daawaday 2000 waxaa ahaa filmi hogaamiye ka ahayn akshay kumar sunil shetty iyo shilba shetty kaas oo filimkan ahaa film aan hilmaami karin ku saabsan arrimaha jacaylka kuwaasoo dadka filimada daawadeen aad kaga heleen waxaan ugu wacan bandhigyada iyo sidoo kale qaabka filimkaasi loo agaasimay waxaana sidoo kale qeyb ka ahayn heeste jaarbasar naqdeen ama heeste guuleysteen kaas oo iska lahaa nadiim shariyan bollywood hangam ayaa markan waxay u qoreysaa in filimkan dadkan qeyb labaad laga sameyn doono taas oo sidoo kale markaana ka dhigaysa mid aad loo wada xiiseynayo dadkan director waxaa ka ahaa darmeesh darshan kaas oo bollywood hangam waxa uu sheegay inay jiraan ayuu sheegay dad badan kuwaas oo si kucelcelisa ay u weydiinayaan haddii ay dib ugu soo laaban doonaan filimka dadkan kaas oo sheegay in filimkan oo weli uu yahay filim la isugu laayahay wuxuuna sidoo kale sheegay in filimkan ay qof walba farxad gelin doonto marka laga soo tago filimka raja hindustani ee 1996 la daawaday directorkan waxa uu sheegay in qof walba waxay ka weydiinayso filimka dadkan kaas oo sheegay in qeyb labaad laga sameyn karo darmesh darshan ayaa intaas wuxuu si raaciyay waqti xaadirkan waxa uu sheegay waxa keliya anigara waxaa taayo ahaa oo waxaa jirta ayuu sheegay in ay jiraan soo bandhigo ku saabsan dadkan qeybta islabaad kaasoo masaraatan jen uu rabo sidoo kale waxaa jirta inuu soo saaro ka noqon doono ee filmka dadkan waxaa sidoo kale jirta ayuu sheegay in muddo sannada ay jirtay in la rabay in filmkan shaqadiisa ay bilaabato waxaa jirta ayuu sheegay mid ku celceliseed taasoo aan hubin ayuu sheegay in ay noqon doonto in dadkan uu yahay film klaasiga hasaatee in laga sameeyo qeybta labaad ayaa waxay ka dhigaysaa sida filmka kabi kabi kaasoo la daawaday 1976 dadkan waxa uu sheegay inuu sameynayo filim ku saabsan arrimaha actionka iyo madadaalada ama filim shacatara wuxuu sheegay filimka inuu yahay filim ku saabsan nafsada taas oo sheegay in uu hor istaagay waqtiga wuxuuna sheegay inuu aaminsanayn in markaana jirto waxyaaba buris ku haya macarasiin kara markaan waxaa sheegay in dadka ay yihiin kuwa ay u diyaarsan yihiin oo bududkooda wataan in ay qeybta labaad ay ogaadaan wuxuu sheegay tan iyo guusha filimka filimka gadartuna qof walba markaan waxay rabtaa uu sheegay in ay wax badan ka ogaato in filimka dadkan qeyb labaad laga sameyn doono darmeesh darshan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in masaraatan jen uu marar badan u imaaday kuwaas oo wada kulmeen waxaana sidoo kale meel isla dhigeen in filimkan uusan ahayn mid laga tanaasuli doono sidoo kalena shaqadiisa ay bilaaban doonto wuxuu sheegay in shaqadiisa ay gudagali doonaan taas oo xilligii hore ay qeybtkooda ay sameynayaan in akshay kumar iyo sunil shetty ahayn jilaayaal qeybta ashinka sameyn jireen saati waxa uu sheegay in la ogeyn haddii akshay kumar iyo sunil shetty iyo shilba shetty ay u diyaarsan yihiin dadkan qeybtiisa labaad waxaana jirta in markaan xiise uu leeyahay filmkan ayaa wuxuu noqday film guuleystay sidoo kalena wuxuu ahaa filmada ugu waaweynaya sanada 2000 markaan waa war farxad leh haddii ay dhacdo in qeyb labaad laga sameeyo filmka dadkan kaas oo film xiise lahaa waaga daawad ugu dambeyn waxaa raacsanaa filmka jabaan dal iyo dibad ayaana si la iga doonaa 7 maalin lacagaha uu filmkan la yimaaday jabaan qeybta sindia waxay ku dhowdahay inuu la yimaada lacag gaaraysa 600 oo koror ee dal iyo dibad marka la isku daro kaasoo ka dhiga filmkan inuu la yimaada 693 koror muddo 7 maalin ah taasoo ka dhigaysa filmka labaad ee ugu lacagta badan dal iyo dibad kadib filmka bataan kaasoo la yimaada 625 koror ee dal iyo dibad ee isbuucisa koowaad filimkan ayaa ka duwan qeybaha caalamka marka loo fiiriyo kaasoo bataan 5 milyan lacag ka fiican uu ku keenay muddo 7 maalin gudaheeda sida guud bollywood ama sida guud dal iyo dibadba filimka bataan ayaa wuxuu yahay filmka ugu fiican qeyb saddexaad ee isbuucisa koowaad la imaada kadib gadartu takatha continuous kaas oo filimkan sidoo kale uu noqonaya filmka saddexaad tani markuu la imaada 385 koror sidoo kalena 200 koror waxaa la imaada filimka waa film ka yar 200 koror ee filimka jaban taas oo sidoo kale xilli bandami ka horna ama cudurada coronavirusna filmka ugu fiican wuxuu ahaa filimka suldaan ee 2016 la daawaday kaasoo ilimaa 395 koror filimkan ayaa wuxuu yahay mid kor u kac sameeyey oo 646 koror ee dal iyo dibada dhammaan marka la isku daro qeybaha filimkan laga daawaday ee hindiya goboladeeda iyo sidoo kale gobolada iyo sidoo kale dalalka caalamka
قوبها تياترا لغا ساري انتا يا عدب كسو كمين المقالات واربحنا دينا ساكر طولان كو قادة لغنى وركو قدن بيلايو قرار ماها كونفورتا يبولي وودكا كواسو اسران وحا وركو قدن بيلايو ودايا كرتين داو داشنا كو تحنبرتا تسمضا في المدى ميلو بواجوكتانا جمعو ونكسن